hay'adda gargaarka ee Koonsan oo ku jawaabaysa baahida degdegga ah ee roobaadka hawajahaas dadka danyarta ee ka nool magaalada Baydhabo iyo waliba ay bilaawday mashruuc gargaar ah oo dadka danyarta la ka caawiyo furitaanka mashruucan iyo waliba ku qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo xubnaha dareere maamulka degmada Baydhabo Ankoorenti Ahmed Ali Isaaq oo ee madaga hay'adda Koonsan ee magaalada Baydhabo iyo waliba uu safaafayay gargaarka hay'addan ka targal dadka danyarta inta la kaguda jara xil roobaadka geekanta way roogne dahfurowka alaabawii dhanka targal dadka baraka ayalka oo NFI iyo agents dhanka hajin kits linka saw oo linka targal afar kun qoys oo dadka inta leedado la ku xulay baraka ayalka inaguna hanaan iyo ADC afartuno kuno qoys way la sii doonaa lix shay qof kasta baa kasta way ka jirtaa baa loor kasta way ka jiraa hal baa iyo ee busta diran shandarwa jirgaan isabo waa shayalka asaasiga in ka doornaayo maadaama daroobkii bilaawday ee Koonsan meenaha iyo okaaladaasu maalga deeq bixiyasha sii DFID way ku jawaab u haytay dadkii baraka ayalka xaaladu ay dhan leedatay maadaama warbixinada la soo bilaabay July ee linku dheeray xaaladiyo hadana deertii la roog in arrintan lagu jawaabo wasiyad kuna qoysan in qorsheysan guud ahaan laakiin afar kun ayaa wajiga koowaad oo degdeg ayaa ka hormariyaan afar kun kaleena insha Allah waa yana bilow October oo dhamaana ayaa soo yana la xulo doon qorshaha way wasiyad bari dareero doon siyad bar oo geeki bishan boqol oo qoys wala si doon oo hobilaaro sasa afar kun ka buuximaa dadka danyarta oo gargaarkan ku faa'iideysiday wale bayo la siiyay galab yar yar oo in iska jara baayalka roobka lagu asheerow jirgaama saabuun kubeerta iyo wilebool yaabo kale wale banaan ma hadnagayna dadkii gargaarku hadirsi muslima sheeqo eedan hay'ad konseer alxamdulillah shukr al mulku ilaahay ya nasi lanyarada oo arin yogaayne una dhalni yaani sheeneen hay'ad dhiibta konseer may baqaadanay baa iyo katifad iyo may gaadanayeen saabuun iyo may gaadanayeen shandarwiyal alxamdulillah shukr al mulku an baahanayna manateeda taayn oo ka roobki dhiyaay korka ino ka dhii ilaahay ma hadda nagaan hay'adda an nagaan walaal arin yogaayna oo nin sheeneen oo nila shaqeeya an nagaan alxamdulillah shukr al mulku hay'adda an ka magah nagaan ilaahay ku soo ka hay'adda an ka magah nagaan Wasiir Abdul Qadir Sheegale Baraka oo ay wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha ku xigeenka degmada Baydhabo waliba ku hadalayna furitaanka mashruucan waliba iyo hay'adda Koonsan kuma hadnagena gargaarka dadkii aan fidi ahaayeen waliba ayo sheegana inta helaga ka boonayti oo ka eediyan Farhad iyo aan dadka oo dan yartan oo roobka oo asharan lahayn calaabta oo la siiyay idan si kuma hadlaqana madama mashruuc aan siin maalmo socdo maalintii shan bool goys la qabalo idiida manaan faraxsanna may basin ka dhiri gelin lahayn inta tan oo madan yar taam saaganta amar walba inta wal wan qabada walaaladeen oo dad baraka ayu dad walban haysno mar walba garab tiigna een anoo ka hadlo magaga wasiirka iyo dawladda Koonfur Galbeed guud ahaan way farxadnay qaha inuu ka qayb galnaa furitaankan geeka dadka masaakiinta ay la caawiyo een kitkan oo ka kaban lixdi qaybood oo runtii ay korno way lishaanay waqtiga ku haboonaytii oo lambaahanay waayo hadii bac la helo ee salaga lagu tukdaa la helo jirgaanka biyoolka dhaansada la helo saabuunta la helo way korno waqtiga ku faylay tilshaanayo een in la caawiyo dadkan way waha konseegna teeganta hay'ado kale aan teeganyin marka dawladuna way diyaar la tahay inay la shaqeeyto si dhow la shaqeeyto dhamaan gudaan hay'ado een ka shaqeeyo deegaanadan Koonfur Galbeed garan konseen weelanaha idan maasintiin waqti faylaha ka beegteen way meel raayo rajaynay in afartan kun si sharaf ka dhamaadaan afartan kun tuna kaleena meel raayo waqti sholasi runtii way waa dadkan dad nugul u baahan oo irka way argahay oo deertii bilaabati way fadaanahay in meel raayo dadkan afartan kun kaleena la dadajiyay si meel raayo dadkan wada deertaa hadii 300 kun qof oo helaan meel raayo bacyaalka iyo bustiyaalka walaaga helaan way malaayeen walaa yar culayska dad ku digaaw marka weelana guud ahaan konseegada maasintii dadalkii san haytan wayna ka faraxsanahay dhawaayeen shaqada wanaagsan ee san haytan bulshada
anta badan waqtiyada heli roobaadkii waliba xaaladda daran la kulmayna dadka danyarta waliba hay'adda mashruucan dadka lanka qaybiyo qalabyada yar yar ko heli roobaadkan baahinyay aan ka targalay anta lanka faayiday 4000 oo qoys Cabdinaasir Musharraf telefishanka iyo raadiga Koonfur Galbeed magaalada Baydhowo.